waxa uu tagay kaalin shidaal oo la yiraahdo Al-Amin. Kaalintaas shidaalka ayuu wuxuu ka soo katay shidaal ama baasiin hadda kii loo yaqaan. Waxa uu galay guriga isla markiiba muddo 10 daqiiqo wax ilaa 7 daqiiqo ku siman. Waxa uu galay marxuumada oo qolka ku jirta. Waxa uu ku bilbilay korkeeda 24 January waxa dhacday in eedaysanuhu isku dayay inuu dilo marxuumada. Waxa uu soo qaatay letter ama sigaar baan loo yaqaano sigaarka lagu cabo. Waxa uu soo qaatay carfiso ayada oo qolka qolka mid ah ku jirtana ayuu wuxuu kaga buufiyey madaxa dabna inuu qabasiyo damcay way ka baxsatay. Mudane guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh 26kii bishii 1aad 2024 taariikhdu markay ahayd waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay fal dambiyeed dil ah oo kas ah kaasoo ka baxsan bini aadantinimada loona fuliyey qaab ugub ku ah bulshada Soomaaliyeed waxaana ay dareen taban ku yeelatay dhammaan bulshada dal iyo dibadda. Sababta oo ah wuxuu ahaa dembi ku cusub geyiga Soomaaliyeed kaasoo ahaa dil loo geystay islaan marxuumku geystay falkaasoo geystay eedaysana macalin Sayid Cali Macalin Daawuud in bilan xirsi cismaan ku dhashay xamar degan degmada Dhakiinley falkaasoo ahaa mudane guddoomiye inay khilaaf uu dhexgalay isaga iyo marxuumad Luul Cabdicasiis oo ahayd xaaskiisa. Kadib murankaas wuxuu ahaa muran caadiya oo isdhaaf afdhaaf ka dhashay qoyska ah kaasoo ah motifkii ama sababtii keentay dilka uu geystay eedaysanuhu. Eedaysanuhu taariikhda aan korku xusay ee ah 26kii January 2024 habeennimadii markay ahayd 9kii habeennimo ayuu yimid guriga iyadoo xaaladdu ay iska degan tahay wax dhibaato ah aysan ka jirin isla markaana waxa ka bilowday ismaandhaaf la xiriira hadallo la isku celceliyey. Ismaandhaafkaas wuxuu isu bedelay in uu hadalkii ugu aargoosto inuu nafta seejiyo marxuumad Luul Cabdicasiis ilaahay uu naxariistay. Sagaalkii markuu yimid habeennimo qadar sagaalkii iyo labaatan daqiiqo ah qiyaastii ayuu ka baxay guriga murankaas isagoo xanaaqsan kana xanaaqsan hadallo la isdhaafsaday. Waxa uu tagay kaalin shidaal oo la yiraahdo Al-Amin. Kaalintaas shidaalka ayuu wuxuu ka soo katay shidaal ama baasiin hadba kii loo yaqaan. Waxa uu galay guriga isla markiiba muddo 10 daqiiqo wax ilaa 7 daqiiqo ku siman. Waxa uu galay marxuumada oo qolka ku jirta. Waxa uu ku bilbilay korkeeda markuu ku daadiyay ku bilbilay ayuu wuxuu qabasiyey dab. Markuu dabkii qabasiyey ayuu ku soo xiray qolkii uu dabka ku qabasiyey. Waxay ahayd Luul Allah u naxariisto maamo korisa 8 ciyaal ah ilaa 7 ciyaal ah oo agoon ah oo uu guursaday oo ay uur u lahayd oo markaas xaamilo iyo walac isku jira ah tabarna aan lahayn ayay ahayd maamadaas. Kadib markuu intaas oo ficilo u geystay eedaysane Sayid Cali wuxuu go'aansaday inuu ka fakado goobtii iyo gobolkaba. Waxa uu u baxsaday eedaysanuhu intaanan u gudbin baxsashadiisa mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh
maxaa sababay dilka muxuu yahay motive ka dambeeya ama sababta keentay inuu dhaco dil nuxurka iyo baarista iyo gabagabada hay'adaha booliska iyo xeerlaalintu ay ogaatay ayaa ah inuu ahaa muran dhexmaray oo keliya nin iyo xaaskiisa waxa dhexmari kara mar walba muran dhexmaray oo keliya ayuu ahaa baaritaankii ugu dambeeyey intaas ayaanu ku ogaanay waxaa ka horreeyey muranka ama baasiinka intuusan ku shubin in lagu doomiya waxaa ka horreeyey fal gacanqaad ah muranku wuxuu dhalay fal gacanqaada gacanta la isula tegey kadib buu baxay baasiinka soo gatay sameeyey ficilka arxandarada ah mudan lagu doomiya waxaa sababay horta waa intaas waxaan rabaa afar iyo labaatankii bishii koowaad laba kun labaatan iyo afar oo ah taariikh ka horreysay laba beri dilka barxuumadda ayaan rabaa maxkamadda sharafta leh furfurashadeeda inaan ugu daro hadal yar ama dhacdo yar oo dhacday afar iyo labaatankii janawari waxaa dhacday in eedaysanuhu uu isku dayey inuu dilo marxuumadda waxa uu soo qaatay letter ama sigaar bahalka loo yaqaano sigaarka lagu cabo waxa uu soo qaatay carfiso ayada oo qolalka qol ka mida ku jirtana ayuu wuxuu kaga buufiyey madaxa dabna inuu qaba siyuu damcay way ka baxsatay waxaan ka horkeeni doonaa maxkamadda markhaantiyaal arrintaas caddayn doona haddii ilaahay yiraahdo abka daha balas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya applicationka daha balas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso daha balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada